مثلا والدك يقولي حقيسي وافي عن تاي يقولي حقيسي وافي عن تاي اوكي سوف في عمو صباح دي ارورتي كصوب حيا قولي ننفي عنها واي هاي سكول بالجاي سكول كان لجاي ما اهمد دمايستيريا او سي وضيا مسؤوليتي ابا يهويد غريغا كو هيين ما اها مثلا اي و خنو قنيا ميد كسو هرجيده انت اي دي سيين ايو دوميني انت اي دي سيين يو حالي سو دي سيين يا شالاي ايو انت برسو قاتابو سل كغينيا ايبر سواه بصون قنا زيره تاغن هن وضان داس يا والله قصو دقي و الله لا و خا كو شوبتي والله قصو شوب وحكى له سي دير بي ادي مرك بي ادينا نفس الشيء يدنا وحي اديغو اد كدريسي بي يدنا كدريس كسارس مناغه وتمس ما قرنا يا تربيه داس يعني هدان صوره دسا اسو دويو ان والدين تو اي فهم كريان يعني وحنو مرين يعني اد موقت تصور كساسا انو اد موقنا بالمثال تصالح مركان كسو قادو مثلا ان انغا واغان دولكني جوغني ارداي مركو غوريس كسو بخو صبح دينا مركا او ادو سكولكا وهو تغيا اسلا بيئه يا وضعي وحبضا ان كفوغي ماشي اوكي مساك كسو بخ ايش زاغ كسو بخاي oo gurigi aabihiis iyo hooyadiis ahaa af Soomaali bay kula hadlayeen waa u sheekeynayeen diin bay u sheekeynayeen dad muslimay ahaayeen saaka waxa la yaabay inuu soo tukaday duhurkiina inuu iskoolkii ku tukado xaaladii inay maaratay isu eegtahay mutashabih ay tahay yaani maaratay marka way iskabaysa mawjada way iskabaysa oo odagi macallinkiisi wuxuu leeyahay qum lil muallim limi يا وقي وفيه تبجيلا كاد المعلم ان يكون الرسول ما قرته معلمك وحو كسكتين الرسول نوده معلمك هو استاك معلمك احتراق معلمك قدري واكو كاس يا معلمك هو حرني والدك كدنبي ها هويدا باري ونقو ابها باري ونقو كذا يا واكو كاس صا مركه وحي وس دميستريا اوجد ايش وكيمي شتك مركو سومرو marku hadu xogaa saa u leexdo in adeerkiisa arkaayo oday meesha maraya arkaayo wadaad meesha socda arkaayo markaas u leeyaa wariyaha warso in heebel ma wariyaha waxa uu meesha u ciyaarisa waxa uu ku dhigay halkan bax wariyaha hortag xafadi aad waxa meesha u ciyaarisa saadka soo gala kada yaani bay adii marka shaariina waa dhameystir weey waa dhameystiraya marka waa iska milayaan bay adii iyo gurigi iyo skoolki iyo macallinki سكملبي وحوضان انت بضان واجرتا ما هاي اناني قلب لهين قلبات بضان باجري سكولة داني ايو حيني ايو لكن استيل وبلشو مسلين اهو كل جد صومالي اهو ضل كذي يقول كذي جوك توي او جدا او اسلام كوالا بدوليس ساسا مركا اتكو سوكرتين ايدنكو كوالدين اهان وادكو سوكرتين ايدنكو او درين كينا اسلام نمو ايو درين كينا صومالي نمو udisma iyo kurayo maalinba maalinta ka dambaysa ya iskoolki marka tagto waxa lagu dhigayaa taariikhdi daraawishta taariikhdi kala shaarif ايش halaga sheekeynaya axmed guray maxa abdullah xasan iyo suugaanta waxa lagu dhigayaa hayeh qamaan bulxan iyo xalduux iyo hebel iyo sayid maxamed abdullah xasan gabayadoodii iyo sheekada marka laga sheekeyo geeli iyo arigi iyo waxa lagaaga sheekeynaya iyo baadii sidii loogu noolaa tusaaleyaal marka la soo qaato waxa lagu soo qaadanaya يعني ماركتي مقدشو ماركا هرجيسا كسمايو بوساسو ماركتي ساسا لغوسو قادنايا موجودة يحاوي ماركا ادي قوتن فكر كاغي اردي ساان كاسو تغي مسكح لي سي ماشي كما فوغا وحكو ريغيا جيليني اريغيني دولكيني مغالويكيني يا يعني لكن ماركي بيادا لغا سو بخو
oo adigu gurigi la afar koono weeye waxa doontaba ku cabay waxba baad ku cabaynaysaa waxba ku guraysaa wariyaha dhigaysu saasa tahay ha hey waan Soomaali ba tahay kala ba tahay af Soomaali kula hadli waa waalidka dadaalay oo sida fiican u dadaalay weeye Soomaali bu kula hadli diinti bu kula hadli saajidku geeyay sabtiga iyo xadda waa soo kaxayn way subaxda isniinta aroortii 4 o'clock gaga gaga haye haga loo socda gaga gaga bas kibo kusoo haye dhaqso haye labis dharka uu gali ku canyayub waa ku kaas yaa jaakadiisa iyo xisa iyo winter way u gali ku caday full gaari haye la ku tur hooyooyin meelaha taagan jidadka taagan wax badan aragnaa oo subaxdii markeenu meelaha maray ama u jeed haye sar markaas ugu dambeysa afarta galabnimo u imaanaya afarta galabnimo waayahay xaggee bay jirtaa su'aalaha ardayduna soo weydiinayaan aad bay u yaabadeen arday baa wuxuu soo weydiiyey Facebook wuxuu yiri macalinkaygi baa noo yimi macalinkaygi cuntu noo keenay wuxuu noo keenay macmacaan buu noo keenay macmacaanku noo keenay wuxuu yiri saaxiibkay baa ii soo hadiyay يا صاحب كيف ما فهمت يعني معلم كي وانا لقرونا حلي هي صاحب كي سنين كي جبا يسوع هدي معلم كي ورانا أرضي دي بقول ليه مركع عن تلاس معلم نو وحما كعوني كراوي فتقول ويدينا ويل شو هاي شو ولكو يدينا يا معانك اسمعونك مركع أرضي كسب حي ماشي واقعس ماشي مركع ما حد ملين مركع عين قن حالد حالد وسين قني إلهي سبحانه وتعالى أمبا قدرين كرا أرهنتو وخطير مرك مرك تكامل هدانو جرين معلنك إيو هداني إسلا شقينين يا أرضي مثلا معلن ويل كالتو وحو كلية قبر كلام وحاوي معلمات دي ما نوتمي معلمات دي مركي نوتمي نمبا الله سعودة صاحبك وحيلا ذا وحان مانتا يدن بريا صاحبك يبان يدن بريا صاحبك قبل هو وين بتشوف مش ما عرفنا بسم الله الرحمن الرحيم مد باتري مركز على قفصه جوار باساستر يا استغفر الله باتري مركز على ليا المحيل هذا يا على مركز تري صاحبك يبان يدين بريا مركز بأدي سكول كي هدي أنا يعني لصعن والد في تربيتي atsineysi oo akhlaaqdi diinti dhaqanki luqadi waxa hadana isla socon oo isla jaan qaadayeen wax badan ba ilmahaas marka waxa ku dhacaya wareer wali dalika ayay timi inay yimaadaan ilmihi marka muddo xoga markuu roonaado marka hore uu iska yaryahay waa qof la xukumo caqabadkeenu insha Allah taala ku arki doona muhaadarada labaad marka xoga soo madaxa soo qaado يا waxa ku dhacaya infisaam wax la yiraahdo oo kala dambalmaya ya oo kala dambalmaya shakhsiyadiisi ayaa kala dambalmaysa oo dhinacna waxa la jirtaa odag iyo habarti iyo islaanimadii iyo masaajidkiiba dhinac haysta dhinac kalena nolol kale oo ka duwan tamaman different ka oo boosid u ah baa dhinac kalena uu ka yahay marka waa qof laba color leh uu noqonaya two colors حتى هدي أي جوغان وي بيئة إسلامية خطة واحدة إن يكون الشيئان يعني. أو يعني أي رهضان والعنقان قابك أينو يعني ولا هض لينو وقاب كاس وحيالها بريوريتيس كأهو قاب كاس وحيالها إنو صور تقل كأهو قاب كاس إلمها وحيالها لصين أيو وحيالها اللوغض أيو وحيالها لوتوفيرين أيو حانكوش يغاي ميلها لقين أيو waxa ay guriga munaasib u ah waxaan munaasib u ahayn waa in aabaha iyo hooyadu ka tashadaano intay yeeshaan balaan muayna marka dejiyaan taas loo baahan qodobkaas waa qodob lixaad
todobaad baan leeyahay qodobka sideedaad waxa weey guriga ilmaha ku korayo meesha ilmuhu ku korayo waa inay noqotaa guri nabada oo jacayl iyo kalgacal iyo ixtiraam iyo qadarin ay labada meesha odayaasha ka ah odag iyo habarta ay ka dhaxayso waa in loo baahiyo si ilmahanu nafsiyan iyo saykolojiyan iyo maaragtay camaliyan tarbiyan diiniyan uu u noqdo ilma si fiican u kora oo wanaagsan ya marka ilmahaas maaragtay la dhunkanayo xudniga labadaba la gelinayo loo qoslayo lala ciyaarayo la kaxaynayo madaxa loo salaaxayo aabihii iyo hooyadii hortooda ay ku wada faraxsan yihiin ay iska maaragtay labadoodu wada qoslayaan ay si ixtiraam leh u wada hadlayaan kelimado kalgacal iyo ixtiraam leh ku wada hadlayaan arrinkaasu tarbiyada ilmaha wuxuu ku yeelanayaa saameynta ugu weyn waxaa weeye jawiga guriga waa inuu yahay guri yacnii jawi wanaagsan oo kalgacal iyo jacayl leh siduu ilaahayba subxaanah wa tacaala uu yidhi wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun ayaa loo baahan yahay wixii niqaasha wixii maaragtay hawl ah oo odag iyo habarta ka dhexeeya bedroomkooday ku discus garaynayaan ku niqaashayaan ku soo kala goosanayaan ku soo habaysanayaan ilmaha hortooda ma jirto yacni waa inaan waxba maaragtay la maqal qaylo iska horimaad dalagaal yacni jug iyo jag ilmihii marka uu kala qaybsamayaa sidii tarbiyadiisii u kala qaybsantay oo iskoolkiisii iyo madrasadiisii iyo masjidkiisii ukala nafta u kala jiitay ayaa odag iyo habartiina kala jiidanayaan odag iyo habar isdiranaya habeen iyo maalin oo buuq ka taagan yahay yuu raacaa ma habartu u hiiliyaa ma aabuhu u hiiliyaa ma aabba adaa gar leh hooya adaa gar leh ilmaha hadday ka sugayaan waa dad wareersan wey marka waxa weeye arrinkaasna waa arrin arrinka ugu dambeeya waxa weeye mas-uuliyadda tarbiyada in sida loo kala qaybsaday ee ilaahayna subxaanah wa tacaala u kala qaybiyey inay ahaato wey oo hooyaduna tarbiyadda guriga iyo ka warhaynta ilmaha iyo mas-uuliyadda u weyn ilmuhu waxay u baahdaan iyada weydiiyaan la hadlaan inay gurigii hawshiisii daakhiliga ahayd mas-uul ka tahay aabbuhuna risiqii iyo raadintiisii uu mas-uul ka yahay wixii kaleeto tarbiyada ahna laysla kaalmaysto marka taasna waa arrin daruuri ah ama haddii maaliyan odagiina laga maarmo maxaan kuu sheegaaya habartii iyo odagiina yacni isgarab ordaan waxaa ku imaanaysa dhibaatooyinka aan ishaari doonno oo tan berri insha allah muxaadaradeeda aan kaga hadli doonno maxay yihiin caqabaadka maxaa keena ilmaha inxiraafkooda iyo ka dhicidooda iskoolka inay ka dhacaan inay mahsanaadaan tacliintii inay ku hormari waayaan dhibaato xagga tarbiyadooda inay ka timaado inay maaragtay xataa geliso maaragtay suuqa inay galaan inay waxyaalo xun maaragtay ay ku dhacaan insha allahu tacaala cadarada labaad baynu caqabaad kaga hadli doonaa نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه Spread the word of Islam Spread the word of Islam